ayadoo maalintii shalay toole xildhibaan cabdillaahi xuseen cige oo loo yaqaana baalaake isla markaana ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somalilan uu aadihii ugu kululaa u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer faysal cali waraabe ayaa maanta waxaa arrinkaasi isaguna si adag uga hadlay xildhibaannacna oo ka mid a isaguna xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan isagoo sheegay inuu xaal buuxa ka bixinayo hadalkaasi shalay toole kasoo yeelay xildhibaan baalaake isla markaana halkaasi hadallo ammaana uga soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer faysal cali waraabe isagoo xildhibaanku arrimahan ka hadlayana waxa hadalladiisii ka mid ahaa waxaan ka hadlayaa kelmad xalay oo dhan uma diyaabtay oo nin xildhibaanihi afkiisa wuxuu doono ku yidhi guddoomiyaha xisbiga ucud faysal cali waraabe oo aanu aad iyo aada loo qadariyo oo soo nin somalilandara ah waxaanu leenahay haddaanu baarlamankii nahay xaal baanu ka bixinaynaa xaal baanu ka bixinaynaa faysaloo raalle haw ha u jawaabin annaka u jawaabaynaa ninkaa cabdillaahi la yidhaaho ha u jawaabin baanu ku leenahay marka waxaanu leenahay faysal wuxuu qabtay cabdillaahi markuu baydhabo uu joogay uu malaha halkaasaba ku dhashee faysal wuxuu ahaa ninkii soo dirayay saadka haddaad leedi mujaahid ma ahayn wuu ahaa mujaahidintu ma ahayn anigu mujaahid baan ahay laakiin weligeed maanu dagaalamin abdoban joogo waa la yaqaanaa siyaad barre lacag buu madaxa iga dhigan haddaad u haysatay ninkii halkan joogay mujaahid kuwa iyagaasa ka mujaahidsanayn oo ka dagaalamaynay meel aan doqonima garatay ah marka waxaan leenahay faysal waxaan leenahay kelmaddaas kuma qabato nagama kaa qabato waqtigaa ninba ninba wuxuu qof baa yidhi waqtigaa nin saacida ninna waa hayaa xida waa labada adduunku waa labada suun ee waa nin iyo waagiba ayaan leeyahay haddii faysal u dhici weyday saddex gool u dhici weyday marafaad bay kugu dhici insha allah bidbillahi kalim adoo madaxweynaha baanu arki doonaa markaa raalle ha waan leenahay waqtigu hadduu ku saacid waayo lagu caayi maayo nin soomaaliba u jawaaba oo somalilandira maanan arag marka waxaan leenahay wax kale oan maayo halkaad kaliska hadli maaye anigaase somalilandir umana hadlayaa waa nin reer geyse ah waa hargeysa ku dhashay labada milyuun ee hargeysa kujooga hadday u codeeyeen wuu heli lahaa laakiin dee waqtigaa saacid waayo waa nini nasiibkii waxaan leenahay faysanow hahau jawaabin adugu insha allah bismillahi kariim dhowaan waad heli doontaa adoo madaxweynaha oo kursigaa ku fadhiya waa lagu arki doonaa iyo waxaad waddanka u qabtay kelmadaad weydisaada haddii dee guddoomiyaha gefafku waa iska dhacaan waa bili aadan haddii uu gefaf ka dhaceen oo marsool iyo isku eego dhulkaa oo baarlamanka wax ka sheego waa nin bolitishana way la raacday marka laakiin wax lagu caaya maaha oo aanu madaxweynahana aanu ku cayno maaha qofna qof loo saara maaha ta kale waxa weeyaan nimankaa sare uu jooga haddii dee gefkaas ka dhacay raalla hadal baan leenahay dee waa iska bolitishan iyo waa kelmadii siyaasiga marka waxaan leenahay faysal waa nin somalilandana asal ibna asal ibna fooqa haddii aad u qabanaysid cabdillaahi waadaad wax taraysid oo aada leedahay waxbaan ka taraya in wad gol janno iminka waddan ka sameeya gurigu madaxweynuhu ku dhashay ayaa hortiisa martaa waddaas intaasoo dumarabaa ku jajabay haddii waa meeshii lagaa soo doortay haddaad wax u qabanaysid aada leedahay faysal caayaysid taa wax ku qabo nala dhis waddada markaad wax ka sheegsid dadkii soo doortay baa ayaase awoodaaya marka waxaan leenahay faysal intaad wax ka sheegaysid kaka meesha oo dhulkaaga dhiso waddada nala dhis oo islaamaha nala caawi cabdisamed cali axmed telefishinka caalamiga star tv hargeysa